salaanka dibuntii caaway waa iska farxad weyn. Waxaan runtii goobjoog u nahay waqti taariikhiya iyo habeen taariikhiya iyo goob taariikhiya ayaan joognaa, iyo mashruuc weyn oo ahaa riyada dadka reer Gamadu ilaa boqolaadkii sano la soo dhaafay oo caaway aan rajaynayno naloo cadeeyey wasiirka degeluhu ku mahadsan yahay inuu noo cadeeyey in mashruucaas la gaaray xilligii la xaqiijin lahaa. Marka aad baan uga mahadcelinaynaa, runtii waana bishaaro weyn. Intaas kadib, mashruucan wuxuu u baahan yahay nabadgelyada waayaha dhan waxaa ku mashquulsanayn. Runtii dadka reer Gamadu hadday odayaal leeyihiin iyo hadday leeyihiin cid kastaba waa nala shaqaynaysay. Ammaanka hadda la helayna ammaan kolektifa oo guud oo laga wada shaqeeyo shaqadiisa iyo madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa qofka reer Gamadub oo ugu yar uu ka qayb galay waay. Waana rajaynaynaa inay halkaa ka sii socoto. Meelo badan waa ka guulaysanay, wayna soo arkeen ugaasyada dhulka ku soo safay. Gamadub waxa ay nadiif ka noqotay isbaarooyin sharci darro ah oo jidka agagaarka matabaan ilaa gaarkacyo ilaa iyo afar warabaanaha ilaa hobyo isbaaro sharci darro ah oo maleeshiya dhigato maanta kari bay ka tahay. Waana ilaahay ka dhigaysa. Waa sii soconnaa ciidamadii taraawiishta waa la xareeyey, haddana goobaha noo dhiman Galgaduud Waqooyi waa noo dhiman tahay. Waana ku soconnaa safarka madaxweynuhu markuu gaaro xeroo xero kale oo saddexaad. Laba xero ayaa hadda aan ciidamo ku jiraan oo tababar uga socdaan oo hub waaweyn iyo gaadiid la geeyey, xero indhaqaris la yidhaahdo oo gaarkacyo gureedkeeda ku taalla, iyo xero kale oo qaankarroode la yidhaahdo oo Galgaduud meesha laga galo galisood gureedkeeda ku taalla. Xerada saddexaad waxaan ka samayn doonaa haddii la yidhaahdo Bergeeli iyadeeded ama meesha qalanqa la yidhaahdo waayahana ay arrintii aada usoo korortay. Xeradaas waxaan ugu talagalnay inaan ku xareyno ciidamada deegaamadaas kala firirsan oo dhan inaan ku xareyno, markaasna ay noqoto Galmudug wixii markaas ka dambeeya inay ciidamadeedii xareysan yihiin. Baabuur kasta oo kale aan xareysnayn oo lagu arko ama asagoo dagaal ka qayb galaya ama asagoo wado socda oo aan fasaxaysan, markaas wixii ka dambeeya tallaabo saxa laga qaadayaa. Waxaana dhammaanaysa xilligii maaragtay madax salaaxa, markaas uu dhammaanaya. Al-Shabaab meeshaan dekadan waxaan ballan qaadayna insha allah in dekadan lama dhisi karo iyadoo Al-Shabaab ay u jiraan 60 kilomitir ama xarbeere ay joogaan ama galmareeri ay joogaan ama ceelbo. Iyadana insha allah waxaan rajaynaynaa waqti aan kaweyn in kooxahaas argagixisada ee dadka dhibay ee Soomaaliya oo dhan ibtifaaya Soomaaliya dowladnimadeeda oo dhan iyo ciidamada jooga iyo faragelinta lagu hayo siyaasaadkeeda waxaa sabab u ah kooxahaas argagixisada. Marka wayna dhibeen dalkii oo dhan way dhibeen, ummaddiina waa dhibeen, ganacsigii waa dhibeen, arrimaha diintii iyo masaajidii wax kana madgalaya male. Marka iyadana waxaan rajaynaynaa in intaan la bilaabin mashruuca ugu yaraan carabeere in Al-Shabaab laga qabto oo halkaas ay noqoto waardiyaha laga waardiyeynayo hobyo inay fardeero noqoto carabeeraasay ka kacaanna deegaamada kaloo dhanna sidaasoo kale lagu soconaya maahan wax laga hadlay. Waxaan marka kale oo ayadana ay noqon doontaa magaaladan iyo agaarkeedaba magaalo ka caagan oo burcadbadeed iyo gaangis kale aysan gabaab ka dhigan, iyadana waa ballan qaadaynaa insha allahu tacaala. Waxaa rabaa inaan dadka reer Gamadub ka codsado in dadka deegaamada farta iyo intaan farta ahayn oo shabaabku ay xoogga ku haystaan waa isla egyihiin. Waxaa la joogaa xilligii tallaabo la qaadayna dekadda oo keliya maahan. Waxaan rabnaa caawa halka inaan ka sheego. Waxaan ka sheegaynaa deegaamada sirada badan ee xoogga lagu haysto oo salaadiintii iyo simadii ay halkaan fadhiyaan iyo dad badan inaan iyadana iclaamino waqti waqtiyada hadhow ka mid a inaan xaflado kale iyo munaasabado kale oo salaadiintu ay tuutaan ku gashanayaan
أنبوغر جيل نوها عدلا كيف يشدور وصفتور خيس تاقي دقال كده صفتور على خيس تاقي ما هو العقد كليل وعن عداري وقال هريري وما ركتك عن غيري لكلي هي عربور بالآلي دونه ضد كان هل كان دقل ويجود دي أرسيه لك وحرمنا حوقي يبعوليه حمر يميلا سنون دقا جرائي إن شاء الله تعالى مناصبة مناصبة حتى إنا مخار ريسي ما سمعين أيوه وما ركتك فرأيك ديقا مدرس وضدك فرطة ديقا مدر فرطة جوغنا هو سيسي كل هنا يفضل عيان een saadmiyo ciidanka saadi dadka kalena ay soo diyaar garoobayaan inaan waqtigaas waqtigan tan xigta ee noqon doonto aan isku waraysan doono insha allah meelaha halkan aan ka fog ceebtaana rajaynayno in gabdhuhu iska dabaashaan sida xeebta liidoo kale wiilasha dhalinyarada ay ku dabaashaan ummaduna si xor ay ku marto oo cabsi iyo ka maaragtay ka fog waxaan rajaynaynaa ilaahay inay kiis in howlahaas oo dhameeya qabsoomaan annagoo si collective si fudud u wada qabanayna waxaan rabaa carabka inaan ku soo guraado dekedda qabyana waa rajada iyo riyada dadka reer galmudug waxaan rabnaa ganacsatada inaanay ka baqin meeshaan hadday maal gashadaan in kooxa qabsan karaan ama waxyaala amniga dhibaato u geysan kara inay soo wajahi karaan taasi ayse ka cabsan wixii kaloo shuruucda iska fiiriyaan oo wasiir saadir shuruucda iyo faa'iidada sida loo kala qaybsanaya laakiin arrinta amniga dabanaqaad buuxdaan reer galmudug wadanay bixinayaan annaguna aan bixinaynaa waana mahadsantiin xoogyada hag guulaystaan ee nayadkeedeed